kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba meel waliba aad nagala socotaan halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaga guuleystay madaxweyne Farmaajo hal qodob oo ay si weyn iskugu hayeen beesha caalamka oo war ka soo saaray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho beelweynta Hawiye oo warmurtiyeeda ka soo saaray xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho sheegtayna inaysan wax cilaaqaad la lahayn madaxweyne Farmaajo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay 25 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyay mas'uuliyiintii ay dhawaan ku gacan sayreen dibna ugu celiyeen madaxweyne Muuse Biixi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal bishaaro fursad dahabi ah ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda hal daqiiqo ku guuleyso lacag ka bilaabanaysa $10 $20 $50 ilaa iyo $100 adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb gali kara dadka hibada goonida leh iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacag waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda isqorisa tartamadan way bilaabatay waxayna socod doontaa ilaa iyo 10 Janaayo ee ka gaaraysan ka buuxsamine wixii faahfaahin inta dheerna kala xiriir telefoonada iyo emailada shaashada kaaga muuqda isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownay saaxiibayaal sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaga adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal qodob oo gundhig u ahaa xiisada siyaasadeed ee imika ka dhaxaluusan labada mas'uul qodobka uu Maxamed Xuseen Rooble kaga guuleystay madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa kii uu ka bilowday dagaalka siyaasadeed ee u dhaxeeya labada xafiis isla markaana la xiriiray hanaanka doorashooyinka wadanka Soomaaliya kadib 7 cisho oo golaha wadatashiga qaran ay ku shirayeen magaalada Muqdisho waxay gabagabadii soo saareen warmurtiyeed u badnaa qodobo ku jiray heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran isla markaana aan cidina ku shaqaynaynin bilihii la soo dhaafay sida ku cad warmurtiyeedka golaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo daayay qodobkii ay isku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana ay xiisadu ka bilaabatay kaasi oo la xiriiray gudiyada doorashooyinka maadaama aan lagu soo hadal qaadin isbedelkii lagu sameeyay guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood uu ka eriyay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal oo isagana la tuuray in bayaanka golaha aan lagu soo hadal qaadin qodobka quseeye isbedelka lagu sameeyay gudiyada doorashooyinka heer federaal waxay meesha ka saaraysaa damacii garabka madaxweyne Farmaajo oo rajo ka qabay inay sii hogaamiyaan gudiyada doorashooyinka ee wadanka iyadoo Rooble uu horay u soo magacaabay xubno isaga taabacsan oo ah kuwa ugu muhiimsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka haatan waxay ka dhigan tahay in Maxamed Xuseen Rooble uu ku adkaaday arrinta gudiyada doorashooyinka oo hogaankooda shaqada ka cayriyay tallaabooyinka uu qaaday Rooble ee la xiriiray gudiyada waxay ka dhasheen habkii loo maareeyay cabashadii kuraasta la boobay ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo 3 bilood ka hor ka heshiiyay khilaaf siyaasadeed oo sidani oo kale u soo kala dhexgalay ayaa mar kale ay xiisadoodu dib u qaraxday ka gadaal markii Rooble uu go'aansaday inuu shaqada ka cayriyo 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo gudoomiyihii guddiga doorashooyinka oo uu soo maray xubnaha kale ee guddigaasi si ay xilka uga xayuubiyaan madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii shirka golaha wadatashiga qaran uu ka socday magaalada Muqdisho
waxa uu ku cadaadinayay xubnaha isaga taageersan ee madaxda maamul goboleedyada in ay ku adkaystaan in dib loo soo celiyo xubnihii laga saaray guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo uu ku jiray guddoomiyihii guddigaasi iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro. laakiinse Rooble ayaa dhankiisa ku guuldaraysay qodob la xiriiray amniga dalka kaasi oo si weyn u doondoonayay markii uu bilowday shirka golaha wadatashiga qaran. maalmihii u dambeeyay golaha wadatashiga qaran ayaa si weyn uga dooday mas'uuliyadda amniga guud ee dalka. sida muuqata wax guula kama soo hoyn ra'iisul wasaare Rooble oo doonayay in golaha uu ka dhaadhiciyo in isaga si buuxda loogu wareejiyo amniga guud ee dalka. inkastoo golaha uusan awood u lahayn in Rooble uu ku wareejiyo mas'uuliyadda ammaan ee guud ahaan qaranka, haddana in xubnaha qaar ay toos uga soo horjeestaan waxay muujinaysaa saameynta uu madaxweyne Farmaajo oo ka maqan shirkaasi uu ku lahaa. laakiin qodobkaasi laftirkiisa marka la eegana madaxweyne Farmaajo waxaa ka soo gaadhay guul darro, maadaama shirka ay ka soo baxday in AMISOM ay sugto ammaanka madaxtooyada isla markaana ay kala wareegto ciidanka Soomaaliyeed ee imika gacanta ku haya ka gadaal markii Rooble uu sheegay in uusan isku aamini karin ciidanka koofiya casta ee ka hoos shaqeeya madaxweyne Farmaajo iyadoo laga tusaale qaadanayo afgambigii dhicisoobay ee dhacay 27-ka bishii December ee dabayaaqada sanadkii hore. waxyaabo badan oo la filayay in lagu soo hadal qaado shirka golaha wadatashiga qaran ayaan meesha laga soo qaadin, sida waxa laga yeelayo kuraasi la boobay ee doorashadoodu ay ka dhacday magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. waxaana muuqata in cabashada beelaha iyo siyaasiyiinta kuraastaasi aan dhag jalaq loo siinin lagana gudbay cabashadooda. dhanka kalena guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, waxaana guddigu uu soo dhaweeyay go'aanada ka soo baxay shirkaasi. qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu uu bogaadinayo qodobada laga soo saaray, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashooyinka iyo mudaynta xilliga la qabanayo doorashada. guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID waxa uu soo dhaweynayaa go'aanada ay golaha wadatashiga qaran ka gaareen dhammaystirka habraacyadii mudaynta iyo turxaan bixinta hofnaanta doorashada dalka ayaa lagu yiri qoraalka guddigaasi. sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu ku soo aadayo xilli adag isla markaana loo baahan yahay si looga gudbo xiisada imika taagan. heshiiskan ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah, baahi weyn loo qabay dardargelinta mudaynta iyo turxaan bixinta hofnaanta doorashada dalka ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka. ugu dambeyntii guddiga ayaa ka dalbaday daneeyaasha doorashada iyo shacbiga Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan sidii waqtigeeda ay ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinka guud ee dalka. guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay mar kale iska dhex doortaan guddoomiyaha guddigaasi, waxaana jira murashaxiin dhowr ah oo ugu cadcad isla markaana loo saadaalinayo inay ku soo baxaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo meesha ka saari doonta rajadii ay filla Soomaaliya ka qabtay inay saameyn kusii dhex yeelato guddiga doorashooyinka heer federaal oo markii hore ay si toos u xukumaysay guddoomiyaha guddigaasi ee xilka laga qaaday Ciro. waa tahay saaxiibayaal Garaa TV ayaad nagala socotaan. war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay heshiiska cusub ee shalay ay gaareen golaha wadatashiga qarankaasi oo laga soo saaray go'aano la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. qaramada midoobay ayaa bogaadisay qodobada ay soo saareen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo gabagabeeyay shir muddo 7 ku dhow uga socday magaalada Muqdisho. qoraalka ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in la helo natiijo la aamini karo marka la gaaro
waqtiga cusub ee la qabtay si loogu soo gabagabeeyo doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. qaramada midoobay waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamada si loo gaaro natiijo la aamini karo waqtiga cusub ee la qabtay, ayaa la yiri qoraal ka kooban ee kasoo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya. sidoo kale qaramada midoobay ayaa ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada inay diiradda saaraan hufnaanta doorashada si ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay dhinacyada oo dhan. waxaa kale oo ay qaramada midoobay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay sii wadaan wada shaqayntooda isla markaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf hor leh oo soo kala dhexgala mar kale. hadalka qaramada midoobay oo si dhow la socota xaaladda cakiran ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo la soo xiray shir ay muddo dhowr cisho magaalada Muqdisho ku lahaayeen golaha wadatashiga qarankaasi oo lagu go'aamiyay in muddo 40 cisho gudahooda lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. si kastaba Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanada dib uga dhacay waqtigii loo ogolaa ama dastuurku uu dhigayay. waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysan. siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana si buuxda ay u taageereen xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. war-saxaafadeedkani ka soo baxay waxgaradka iyo odayaasha beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday sidoo kale in khamiista soo socota ay ka soo qayb galaan banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ficilada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda. banaanbaxaasi oo la shaaciyay inuu ka dhici doono fagaaraha daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa ciwaan looga dhigay afgambi diidnay doorasho ayaynu rabnaa. beesha Hawiye waxay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliya waxayna doonaysaa in hoggaanka dalka la isku wareejiyo iyadoo la raacayo shuruucda dalka ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saareen odayaashu. waxay shaaciyeen in uusan jirin damaca kursi oo beesha uga jira garabka Farmaajo oo ay ku tilmaameen keligii taliye. ma jira xaquuq siyaasadeed oo nooga maqan ama au nasiin karo keligii taliye Farmaajo ayay ku yiraahdeen bayaankooda beelaha Hawiye ee ku shiray magaalada Muqdisho. beesha ayaa aad u cambaaraysay kooxa ay sheegeen in uu soo abaabulay madaxweyne Farmaajo oo been abuur ka faafisay beelweynta Hawiye, iyagoo cadeeyay in beeshu aysan wax cilaaqaad ah la lahayn madaxweyne Farmaajo. kooxahaasi waxay wareejinayaan inay shireen Farmaajo iyo beesha Hawiye, waxaana shacabka Soomaaliyeed u cadaynaynaa in uusan jirin haba yaraatee wax kulan ah oo aynu la yeelanay Farmaajo ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dhaqanka beeshaasi. sidoo kale beeshu waxay cadaysay inaysan jirin sabab ay hadda kadib xitaa ula kulanto Farmaajo maadaama aysan waxba uga xirnayn. waxaynu cadaynaynaa inaysan jirin cid wakiil ka beesha Hawiye oo la kulmaysa madaxweynihii hore keligii taliye Farmaajo ayaa lagu yiri bayaanka adag ee ay soo saareen dhaqanka beesha Hawiye. sidoo kale beesha ayaa si buuxda isku garab istaagtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dadaaladiisa la xiriira arrimaha doorashooyinka sida lagu sheegay hadalkooda. waxaynu cadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in aanan u dul qaadan doonin cid kasta oo xagal daacinaysa dadaalada wado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ku aadan qabashada doorasho xor iyo xalaal oo si nabada dalka uga dhacda ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen odayaashaasi. warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee beeshani oo ku shiray magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warar lagu baahiyay qaar ka mid ah baraha bulshada iyo warbaahinta gudahaba lagu sheegay in odayaal ka socda beeshaasi ay la shireen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuna garab istaageen khilaafka isaga kala dhaxeeya haatan Rooble.
wararka ayaa waxay sheegayeen in sidoo kale qaar ka mid a beelaha hawiye ay doonayaan in hadda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu u magacaabo ra-iisul wasaare cusub islamarkaana laga dulboodo maxamed xuseen rooble tallaabadaasi oo ah mid xaalada hubanti la-aana gelin karta magaalada muqdisho iyo dagaalo sokeeye oo ay kasoo kabatay 30 sano ee lasoo dhaafay waxaana hadalkooda ay odayaashu ku cadeeyeen in aysan wax hunguri xileedihii uga jirin haatan madaxweyne farmaajo iyagoona sheegayba in farmaajo uusan haatan waxba magacaabi karin islamarkaana ay la shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha sharciga ah ee baarlamaanku meel mariyay maxamed xuseen rooble kaasi oo looga fadhiyay inuu wadanka gaarsiiyo doorashooyin hufan odayaasha ayaa sidoo kale xoojiyay banaanbaxa ay qabanqaabinayaan mucaaridku ee lagu wado in khamiista soo-aadan uu ka dhaco fagaaraha daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho kaasi oo mamnuucay maamulka gobolka banaadir laakiinse mucaaridku ay sheegeen inay awood ciidan ku qaban doonaan dibadbaxaasi axmed macalin faqi wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in cudud ay ku qaban doonaan dibadbaxaasi haddii ay yimaadaan qolyo isku dayaya inay carqaladeeyaan ama isuristaag ku sameeyaan banaanbaxaasi oo la tilmaamay looga soo horjeedo afgambigii dhicisoobay ee 27ka bishii aynu soo dhaafnay ee dabayaaqada sanadkii hore uu ku kacay madaxweyne farmaajo maalin ka hor waxaa hadlayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali yare kaasi oo isagu sheegay inaan gobolka banaadir laga qaban karin dibadbaxan iyaga lala soo socodsiin kaasi oo uu tilmaamay inuu yahay mid wax u dhimaya amniga laakiin axmed macalin faqi oo ka jawaabayay waxa uu sheegay in uusan cali yare ama maamulka gobolka banaadir iyo cid kale haba noqotee aysan jirin qolo isku dayi kadha inay baajiso banaanbaxaasi mucaaridka ayaa dhowr jeer laga baajiyay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedeen madaxweyne farmaajo islamarkaana ay qorsheynayeen inay ka qabtaan magaalada caasimada ah waa hagaag saaxiibayaal somalilan haddii aynu eegnana golaha wakiilada somalilan ayaa meel mariyay ama ansixiyey 16 mas-uul uu soo gudbiyay madaxweyne muuse biixi cabdi kuwaasi oo iskugu jira wasiiro wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud islamarkaana ay dhowaan dib ugu celiyeen madaxweynaha golaha wakiilada ee somalilan baarlamaanka somalilan ayaa dhowaan dib u celiyay mas-uuliyiin uu soo gudbiyey madaxweyne muuse biixi cabdi islamarkaana uu ka magacaabay xukuumaddiisa ka gadaal markii golaha wakiiladu ay sheegeen in mas-uuliyiintaasi ay ku xadgudbeen dastuurka somalilan oo ogol waqti kooban in loogu soo gudbiyo golaha wakiilada lana horkeeno mas-uuliyiinta la magacaabay mas-uuliyiinta ay haatan qalinka ku duugeen ama ansixiyeen xilalkooda waxa ay ahaayeen 16 xubnood oo iskugu jiray wasiiro wasiira ku-xigeenno agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda waxaana golaha wakiilada waxa ay qaban doonaan ka horjeediyay mas-uuliyiinta qalinka lagu duugay iyadoo ugu dambeyntiina uu natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan oo sheegay in dhammaanba la ansixiyay mas-uuliyiintii la horkeenay golaha wakiilada madaxweyne biixi iyo xubnahaasi wasiirada ah ee uu magacaabay ayaa dhowaan wakiiladu waxay ku eedeeyeen inay jabiyeen dastuurka somalilan oo u ogol muddo 90 cisho ah inay ku horyimaadaan golaha wakiilada laguna meel mariyo hase yeeshee iyagoo dhaafay waqtigii dastuurka ayaa madaxweyne biixi soo gudbiyey mas-uuliyiintaasi waxaana ay keentay in golaha wakiiladu ay dib u celiyaan mid ka midana aysan ansixin xubnaha lasoo gudbiyey golaha wakiilada somalilan waxaa imika aqlabiyada ugu badan kuleh dhinacyada mucaaridka kuwaasi oo awood u leh inay joojiyaan tallaabo kasta oo uu qaado madaxweyne muuse biixi haddii aysan ka dhex arkin danta mucaaridka waxaana aqlabiyada mucaaridku ay ku leeyihiin wakiilada somalilan ay keentay inay si weyn u kala qaybsamaan golahaasi islamarkaana loo kala baxo mucaarid iyo muxaafid iyadoo waxyaabaha qaarna si weyn la iskugu diidan yahay faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee gorgor ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka shabeellaha hoose ee koonfur galbeed Soomaaliya
howlgalka ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamadu uga fuliyeen deegaanada Bariire iyo Tawakal halkaasi oo ay kula dagaalameen xooga ka tirsan ururka al-shabaab. taliyaha ururka afraad ee guutada 17aad ee Commandoska Gorgor ayaa la hadlay warbaahinta dowladda waxaana uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay jab xoogan ku gaarsiiyeen al-shabaab ayna ku beegsadeen goobo ay isku urursanayeen dagaalyahano fara badan. sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in dagaalka ay la galeen al-shabaab ay ku dileen ugu yaraan ilaa 25 dagaalame oo ka tirsan ururka al-shabaab waxaana uu hadalkiisa ku sheegay inay ku jiraan dadka la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda. taliska Gorgor ayaa intaasi ku daray in uu dhaawacana intaasi uu ka sii badan yahay waxaana ay tilmaameen in howlgalka ay si wadi doonaan si looga hortago weerarada ay qorsheynayaan kooxda argagixisada. dhanka kale ma jirto wax hadal oo ilaa hadda ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.